oran qasaba ninka doonaya inuu dhintay kugu soo xarray adiga adigu hadaa sugi lahayd ilaa oo adiga ku galbanayo taaday kula taala laakiin saani waxaan aaminsan in ninka doonaya inuu dhintay soo xarraya inuu adiga ku soo gaadhin ergedu kaleeyde cid iyadu kale waxaan filayaa reer Soomaaliland dawa soo dhaweynayaan oo dadku waa dadkeenii dalkuna waa dalkeenii marka kullay baan waxaan islaahay qaran ahaan arinay isku raacsanahay way nabad sidii kasta oo loo heli karayba in yani loo raadiyo oo loo helo marka horena dulqaad kasta oo macquulna waynu sameeyney qaran ahaan baan aaminsanahay imkana waynu wadeynaa laakiin ana waxaan islaahay arin military kama maarbay salaas xarood si walba waxa u jiraan marka waxa taageersantay go'aankan xukuumadda qaatay in ciidamadii la fasaxo xagga la fasaxo arinta dagaalka in ciidamadii marka hore waxa la sheegay xukuumadda waxa sheegtay in difaac ku jiraan hadda waxa ka damiyay waxa yiraahdo fasaxay sida afayeenka ciidamadu ka hadlay arinta waxa la daaciidankan u deynaya yani hanaanka loo galayay sida loo galayay cadawga iyo sida loo kala saaray dadka muwaadiniinta iyo dadka cadawga kolayda ayda quraanka ayd ba taalo la tusiban alladina talabu khaasatan oo ayad quraan weey oo kolayba dhibaato haday meel ka dhacdo dadka yani iimaan kale oo kaliya horta ma saameynayse bulsho badan bay saameynaysaa shiiq iyo shariif ka ugu horeeyayba ee ka bilaa dambiga iyo sabiga ee ugu horeeyay ku xigeeyay marka waxa way arinta arimaha qaar waa arimaha ciidan marka nidaamka ciidamada baynu ku xirnaa jananayn u leenahay de nidaam dhan oo deegsan oo ciidan baynu leenahay taa arinta ciidanka laakiin taladaan keenay inuu wax weey dadka horta wixii hore u leenay maantana kama tagsanay in laas xanood baabado sababta awgeed ayaan anagu ku lahay arintaas xal military kulleyba kama waxaan islahay dee waa lagama maarmaan arintaas hadaan taageeray hadaanan taageerinba waa arin qasaba ninka doonaya inuu dhintay kugu soo xararay adigu hadaad sugi lahayd ilaa oo adiga ku galbanayo taaday kula taala laakiin saani waxaan aaminsanay ninka doonaya inuu dhintay soo xararaya inaanu adigaba kusoo gaadhin.